kulankan oo ay ka soo qayb galeen waxgaradka qaybihiisa kala duwan ee ka soo jeeda Jubbooyinka ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo ay goobjoog ka ahaayeen dhammaan saxayaasha ka soo jeeda gobolada Jubbooyinka ee dhaqanka Jubbaland ayaa waxay kaga hadleen xaaladda Jubbaland ay haatan galayso iyadoo xilli doorasho dalku uu u diyaar garoobay. Waxa ay sheegeen in xildhibaanada laga soo doorto Jubbaland lagu dooran karin magaalada Kismaayo, taasoo ay ka jirtay baydhaan dhibaatooyin iyo tacadiyo ka dhaca halkaasi. Waxa ayna si adag ugu hadleen arrimahaas iyo arrimo kale. Waxaa maanta fadhigan uu ku qotama waxaanu la cajaa'ibnay yaa maalin walba yaanu ka hadalnaa oo aan ummadda aan u sheegnaa oo qaranka Soomaaliyeed aan u sheegnaa oo Jubbaland Abdullahi Kuusma ogol yahay dhaqankeeda iyo shacabkeedaba maalin walba ay bannaanka u taagan yihiin oo maxay tahay waxa weeye marka ugu horeeya Jubbaland caasimadeeda ku meel gaarka ah oo Kismaayo loo yaqaano maxaa yaala weeye waxa yaala waxa weeye wax maamul ah oo ummadu ay leedahay oo ka jira inuusan jirin oo ummadaanu ay aqoonsan tahay reer Jubbaland ayadu leedahay. Waxaa kale oo intaa raacsiisan maxay ku sugan yihiin shacabkeedii iyo abnigeedii iyo nolosheedii iyo maalkeedii. Maanta waxay taagan tahay in shacabkii reer Jubbaland in ilaa iyo maalinkii la dhisay iyo yoonkan maanta ah ay sii dheer tahay yoonkan maanta ah in duhurkii oo masaajidyadii iyo ummadii oo dhan iyo dhabayaalkii oo dhan la marahayo in dadkii Soomaaliyeed la dhigahayo oo reer Jubbaland jidka in la dhigahayo meydkoodii oo baabuur yacnu maaragtay la yaqaano baabuur madow oo duhurkii ah oo Abdullahi Kuusma ogol yahay ummadii oo dhan ay arkayso in yacnu maaragtay dadkii shacabka ahaa iyo dadkii ganacsatada ahaa in lagu laayay yay maanta yay maraysaa. Intaa markaanu ka gudubno waxaan qiraynaa in wax Jubbaland la yiraahdo Jubbaland waa jirtaa oo annaga reer Jubbaland ah, laakiin wax maamul ah oo meeshaas ayada ummadu ay leedahay inayna jirin. Waxaan ku sifaynaynaa waxa ka dhacahayo ummadaas nafteeda, waxa ku dhacahayo maalkeeda, waxa ku dhacahayo ganacsigeedii, waxa ku dhacahayo nolosheedii iyo nabadeedii, waxa ku dhacahayo waxa weeye laba xilibaan baad la dooran doonaa. Waa hadday dowladda Soomaaliya ay meesha geysa fowdana laga bixi mahay. Waxaan qabaa salaadiintii xilibaanada ayaga abiyo waxaa la yiri dhul laguna arag lagana dhowr. Salaadiintii shalay xilibaanada dooratay ee qortay Axmed Madoobe ma qorin, mana aqoonin. Waxaa weeye waxaa qoray annagaa qoray, dowladdan dhisanna annagaa dhisnay. In saaka annaga nala ka dhowro taladeeda waxaan dhacaynin wey. Waxaa weeye waanu dhisaynaa haddii xagga wax laga soo dhisana mid kale aanu dhisaynaa, haddii taa naloo kala talin waayena dowlad kale aan dhisanaynaa. Bal horta intaa ku seexdo ku soo toosa reer Jubbaland haddaa tihiin. Marka waxaan leeyahay cidda hadda gacanta ku hayso ninkan gacanta ku hayo dalkaas wuxuu geliyey maxaa la yiraahdaa Kenya baddi ayuu ayaa halkaas ku teegsan. Waxaa la siiyey Kenya eedankii hoogga dalka waa loo diiday inuu meeshi tago xaqi ku lahaa uu ilaaliyo dalkiisa, dadkiisa iyo dintiisa iyo ummadiisa inuu ilaaliyo waa loo diidan yahay. Waxaan kale Soomaali sugayso inay fahmaan dalkaas in la ogaday Kenya sida looga dhihin lahaana in haddaanan laga fikirin yaanan ka fikirin goob doorasho, taas ha laga fikiro ayaan leeyahay. Waxaan rabaa beesha caalamka iyo dowladda federaalka mid walba inaan message u diro Kismaayo, horta wax doorasho lagu qaban karaa ma jirto, saddex xaalo midna looguma qaban karo. Axmed waa masuq maasuq aan waxba lagu hadlayn karin maamulka meesha ka jira. Midda labaad waa nin jeclaysi oo ninka uu rabo mooye nin kale ma tartamayo. Midda saddexaadna qof uu rabo mooyaane qof kale oo meesha ka soo baxaya ma jiro. Beesha caalamka marka waxaan leenahay
waxaa taageerteen heshiiskii beesha caalamka. Waxaan leeyahay heshiiskii dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyadu ay gaareen inaan dhinacna looga leexan. Marmarsiinyo maanta ma noqon karto, ma soo dirayno xubno haddaan ciidankii la soo celin. Taa caqliga bini'aadanka wax galaya maaha. ciidanka haddii la soo diri waayo, shacabkii waad aragtaan reer Jubbaland maanta halkan bay hoganayaan. Dalkii waa laga soo wada tegey. Ilaah baan idinku dhaariyay. Gobolka Gedo guddoon buu leeyahay. Guddoonkii ismada ee gobolka Gedo, Ugaas Maxamed, Ugaas Haashi, Ugaas Maxamed, Ugaas Haashi maanta wuxuu ku sugan yahay Muqdisho. ma tegi karo Muqdisho Kismaayo amni darro awgeed. Intaa waxaa ii weheliyay oo kale, walaalayaalow, islaam baynu nahay, dhammaantood isku celcelinayn. bal inaan islaam nahay maxaynu isku ogaanaa? bal faatixada mar ilaahay inuu xusriga inaga saaro oo axmed madooba ugu horeeya, ilaahay inuu na dhaafiyo faatixada mar. faatix bismi illahi raxmaan raxiim alxamdulilah الرحمن الرحيم لك يوم دين الصلاة صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب وحال الله وحيد ما الله ينقص باش عالمكو وحان وشيغينا صومالي صومالي باسكالي دولة باكا جرتا دولة باكا ديسن ودولة حرة حان وشيغينا انا راعان اوامرتا اي هدفك الدولة دا الا دا اي الشعب كذا تا يدا وحان وشيغي باش عالمكو وحان صومالي دا وبحيان باش اللي حد intaasaan leeyahay. waxaa ku soo hartay Jubbaland iyo Axmed. Jubbaland wax maamul ah oo ka jiro oo hadda ka jiro waxba ma jiraan. hadda waa zero, wax ka jiro ma leh. shakhsiyan aniga Xuseen ahaan haddii teed ahaa lahayd gefafka ninka odag ee ka dhacay wallahi maxkamadan horkeen lahaa. wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda diinta iyo awqaafta ee dowladda federaalka Soomaaliya Cismaan Aadan Dhuubow oo ka mid ah siyaasiinta ka soo jeeda Jubbooyinka ayaa isna dhankiisa si adag uga hadlay xaaladda Jubbaland. in looga baahan yahay dowladda dhexe inay go'aan la garan karo oo geesinimo leh ee meel ku qaadato ah shacabkaasi meesha ku jira. haddii ay ka tahay in ay meesha iyada ay ku beeleynayso oo inay gartaan loo baahan yahay, bal dadka 9 sano la dul taagan yahay oo aanan deegaanadooda mas-uuliyad dowlad dhexe iyo mid hoose iyo mid maamulba oo gacanta ku jirin inaan ixtiraam la siinin, oo maamuladii kale ee sida loo leeyahayba loo ixtiraamo, in loo ixtiraamo loo baahay. waxaa ilaahay markii la yiraahdo Soomaaliland laguma qaban karo, laguma qaban karo waa sax, laakiin waxa meesha ku jira meel dhibaataysan oo dhibkeeda maraya in indhaha laga qabsado oo aanan go'aan iyo wanaageeda aan la istaagin. marka waxaan aad u rajaynaynaa insha allahu tacaala anoo hadalka kulleyba aad u soo koobaya, loona baahan yahay in mataqaanaa kulleyba meel wanaageeda wax ku soo dhammaadaan iyo guusheeda ku soo dhammaato, in dowladda dhexe oo maanta ku ceebaysan arrinta taagan, maxaa yeelay sida la tilmaamaa meelah in waxyaalo badan hore looga gaabiyey oo aanan waxba la wasan, inaan waxba layska weydiin gobolkaasi mas-uuliyaddeedii oo markii heshiiska la qorayayba aanan ahayn mid dadkii laga talageliyo, maantana keentay in tuhunkan iyo kala wareegeeda meesha gasho. waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa runtii wanaaga iyo mataqaanaa kulleyba iska warqabka sida guud ah, waana la gaarayaa taariikhda meesha ay noo gaartaba in la gaari doono, in qof kasta ku kalsoonaado, dadka ku kalsoonaada salaadiinta iyo odayaasha waa mid kulleyba muhiimadeeda aad u leh. aad iyo aad baan waxaan u leeyahay kulleyba in loo baahan yahay in arrintaa taagan qof kastoo Soomaali muwaadin ah oo niyad iyo rajo ka qaba inuu Soomaaliya hoggaankeeda wax kasii noqdana in uu u turo, maadaama aysan waxba iska weydiin goboladaas dhibaalkeeda inta kaalma iyo adduunkeeda garabka loo ahaana aanan waxba gaarin. haddana aan garan karayno in maanta hurdada dadka ay ka soo tooseen, loona baahanyahay in garab istaag adag loo noqdo insha allahu tacaala. aad baan waxaan u rajaynaynaa in wax ka bedel wanaageeda u yimaado. dadka aan aqoonta badan ay lahayn inay gartaana loo baahan yahay. waa laga yaabaa in la yiraahdo ninka xaggee yahay waa aamusnay, waqti badan aamusnayn, maydala tahay wiil wala aamusan waa wax kale. waxaan rajaynaynaa insha allahu tacaala taariikhdan ka hadlayaa, taariikhdan ka hadlaynaa, wanaaggan jecelnahay kula taaganaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, heybta deegaanada joogto, waxaan leenahay waa la garan karaa, waana garanayaan taariikhda maanta aan taaganahay. ma aha aniga xildoon, ma xildoon gaaran raadinayna ma jirto. xilka waxaa noogu weyn deegaanadaasi xorimadooda iyo wanaagooda gaara, deegaanadaasi wanaagoodii lagu yaqaanay ee mataqaanaa iyaga ku aha hoggaanka ku ahaana ay wax ku soo gaaraan. marka taasa waxay noo tahay mid faaleeda leh. waxaan diyaar u nahay runtii
يعني شنو نقول علين تاريخ الدمبي نقول محمد عبد عثمان محمد فرد رسم نيوستيفي مقدشو بي سي شركة تلسوم وحي معاميشة دالك ديبادي ساچوكتا اوغو بشارينيسا ان ايغو غوريغوغا چوغا لعاق اوديري كران اهلادو دا ايا اصحابتو دا ابك بي سي وحاد سفدود لعاق اوديري كرتا اديغو غوريغاغا چوغا لو ديرو هنا وحو كوهليا ساد اما اكاون كيس دار السلام بانك haddaba si aad u isticmaasho appka BC waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga BC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga BC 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 BC